halkani waa dhuuxa qodobada ugu waaweyn tabinta xilligana idin soo gudbi doono waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka sool iyo talyamaha dhacanbaash uo xira wadooyinkii huwanta ay ku heli jireen gurmadka iyo sidoo kale sahayda kala duwan xilli ay wajahayaan goodoon xooggan saraakiisha beelaha daarood ee ku goodoonsa gobolka sool garaadadii sc oo saga soo baxsaday magaalada laascanoo soona gaaray muqdisho iyo go-aano xasaasiya oo mar kale somalilan ay ku wajahayso gobolka soolka dib guulaha ballaaran ee ciidanka qaranka ay soo hoyeen ayaanu halkan kusoo gudbi doonaa qayladhaan xoogan oo laga muujiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee muqdisho kusoo gabangaboobay iyo dowladda oo loo xeliyey soddon sano kahor burburkii dowladii militari maxay <Num> tahay sababta shacabka soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ay xilligaani afka u furteen qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu no goortan weri doonaa ee u diyaargarooba mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale weyna tibintooda anbaqaadna kusoo bir barteena youtube ee dhooxa wararka kamid noqo saaxiibbada nagu xiran ee helo wararkaiyo warbixinada aynu halkani kusoo gudbino haddii aynu ku bilowna ciidanka qaranka somalilan oo waayihii dambaba labajibaaraya howlgalladooda ballaaran ee gobolka sool iyo dagaalada huwanta lagu soo cidrib jarayo ayaa qaaday tillaabooyin xasaasiya oo mar kale go-doon xoogan ay ku galeen xubnihii sare ee beesha daarood u dhashay ee saraakiisha iyo garaadada isugu jira ee go-doonka ku ah gudaha deegaana ka tirsan gobolka sool a c c iyo hiil harto markii horeba lagu kala cayriyey maalmihii dambe dagaaladii dhacay islamarkaana khasaare laxaad la usoo wajahay ayey ciidamada gulo ballaaran kasoo hooyeen iyadoo daban kale oo dhinacyada dhaqdhaqaaqa wado kalena lagu go-doominaya la dejiyey taliyaha ee ciidankan haatan hogaaminaya mahad cambaashe ayaa xiray dhammaanba wadooyinkii saadkai usoo mari jireen iyo ciidamada gurmadka huwanta ku godoonsan gobolka sool kuwaas oo wajahaya go-doonkii ugu darnaa islamarkaanal meel laga soo galo iyo goob ay ka baxsadaan intaba dhaqdhaqaaq xoogan oo milatari iyo howlgallo ballaaran oo qaranka uu ku fasaxay gobolka sool ayaa xoogeysanaya marba marka ka dambeyso iyadoo gulo ballaaran ay gaareen ciidanka qaranka somalilan saacadihii ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya guud ahaanba gobolka sool ayaa ku waramayo in ciidamada qaranka somalilan ay xaqiijiyeen inta badan gacanku haynta deegaanada gobolka sool lagana saaray kooxaha huwanta deegaanadii ugu badneed ee gobolkaas o la raacdeeyey dagaalo iyo duqayme isa xiga ee saacadihii ugu dambeeya goobaha ay huwanta ku sugnaayeen lagu bartilmaameysadaya laga wariyay khasaare laxaadla oo lagu gaarsiiye taas oo keentay inay wajahaan xaalado kuwii ugu darnaa tan iyo marka uu bilowda dagaalka gobolka sool saraakiisha ciidanka qaranka somalilan qorshahaan xasaasiga oo lagu wajahayo huwanta ee dejiyanay ayaaa mid laga jaangooyay magaalada oog taliska goojacdiyo laascanood intaba si loo soo dhameeyay dhammaanba ama gacanta logu dhigo dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda xasilinta nabada iyo nolosha bulsha ee gobolka sool ciidamadii hil hart iyo cc ee gobolkaasi dhaqdhaqaaqa ka waday inta ku harsan ayaa xaalad adag wajahayo iyadoo horay kuwii ugu badnaa isaga baxsada gobolkaas qaar kalena dhimashiya dhaawac ay noqdeen xaalad adag oo tii ugu darneed ayey wajahayaan xubnaha sare ee c c iyo kacdoonkii dadkii ka qayb qaatay waxay bulshada si weyn la sifan yihiin qaranka iyagoo oo goob kasta oo huwanta ay ku dhumaaleysanayo ciidamada kala shaqeynaya in laga sifeeyo dhanka kale garaadada ku jira gudaha gobolka sool ayaa xaalad dharan ay wajahayo kuwii horay ugu baxsaday marka laga reebo inka badan soddon garaad usimo iyo dhaqan isugu jira ayay ciidamada qaranka somalilan ku rood joogaan sidai gacanta loogu dhigi lahaa iyago oo laga raacdeeya deegaanadii ay gobolkaasi saga sugnaayeen kadib duqeyno iyo warrada ciidanka qaranka oo joogto noqotay saraakiisha ayaa dhankooda la mid ah u dhashay beelaha hil harti lagu magacaabo ee dullaanka gobolka sool u tegay si ay qayb uga noqdaan dagaalkaas iyo istiraajiyada somalilan ay kula dagaalamayeen dhinacyadii dejinayay kuwa oo markaan wajahayo halis aada u weyn maadaaba ciidanka qaranka somalilan ay hareereeyeen sida ay xaqiijiyeen saraakiisha sarsaree ciidanka qaranka soomalilan ayaa ka dhawaajina howlgalkauu yahay mid xoogan loogu talagalay guud ahaan gobolka in lagu sifeeyo dhaqdhaqaaqa ka jiro loo dajiyo qorsho istiraajiyad oo dhowr qodob ka kooban badana uu hirgalay kuwaas oo sabab u noqotay in laqaqabto saraakiishii u dhashay beelaha hil harti dhimasho iyo dhaawac qaar kala noqdaan kuwana aysaga baxsadaan gobolka dagaaladii ka socda gobolka sool ayaa si weyn lagu jabiyey huwanta isbiirsata ee dagaalka kaga jira gobolkaasi waxaana ciidanka qaranka somalilan ay xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey sugitaanka nabadgelyada gobolka inta badanba weerarada iyo jidgallada xiritaanka goob kasta oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale guluf dagaal ay ka sameyn karaan dhinacyadaas ayaa yar kadib markay ciidamada qaranka y hareereeyeen awood militariti ugu <muchdushu> xooganeedna ay kusoo bandhigayaan gobolkaasi dhanka kale garaadadii ugu badnaa a s c c iyo hiil harti ayaa isaga soo baxay guud ahaanba deegaanada gobolada sool nugaal eak oo soo gaaray muqdisho ilaa toddobo garaad oo kamid aha kuwa qeybta ka ahaa dagaaladii ka dhaca gobolka sool ayaa isaga soo baxsaday deegaanadaasi waxayna soo gaareen magaalada muqdisho iyako oo kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka anjadaha ay kala hadlayaan ayaa ah in ais c c la aqoonsado somalilan ay dacwad ka gudbiyaan balse ka hor intaysan muqdisho imaan shirkii golaha wada tashiga qaran ee lasoo gabagabeeyey ayaa lagu sheegay in dadka ku dhaqan gobolka sool ay heshiis la galaan qarankooda difaacaan dadka iyo deegaanka loona baahan yahay in dhulkaasi somalilan ay xal ka gaarto dagaaladii ka socday iyadooo aysan faragelin doonin dowladda dhexe maamulka puntland ayaa gadood ka ah in ay reer iss ama dadka deggan gobolka sool lagu taageero bayaankii shirka golaha wadatasha ee qaranka suciid dani uu bannaanka ka joogay balse go-aan ka duwankaas ayaa la qaato oo ah in somalilan ay tahay deegaankaas mid ay maamusho loogana baahan yahay in ay ka talido masiirka ummadda iyado oon loo eegeyn dadka rabshadaha ka wada gobolkaasi rajadii muqdisho ee dhinacyadaas iyo gulufkoodii ayaa god ku dhacay sida muuqato ugu dambeyntiina shirkii golaha wada tashiga qaran ee lagu soo gabangabeeye magaalada muqdisho caasimada dalka ayaa dood badanee hareysay kadib markii la qodobo xasaasiya shirkaasi qaarkood ay kasoo dhex muuqdeen shacabka soomaaliya siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo xubno kale ee xilal kala duwan dadka ku haya si weynna dowlada xasan sheekh maxamud a isku hayaan ayaa dhaliila qorshaha shirka golaha wada tashiga qaranka uo ku tilmaamay mid aan loo dhammayn loona eexiyey dad iyo shaqhsiyaad gooniya qodobada ugu waaweyn ee shirkan ka soo baxa ayaa ahaa in sanadka laba kun labaatan iyo lix soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod oo laga baxayo doorashadii dadbaneed iyadoo oo qofka saabo uu sanduuqa codbixiyaasha igu ridaan uu kusoo bixi doono madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowlada soomaaliya ayaa xeriyey in labo xisbi oo kaliya dalka uu yeelanayo laga guurayo raiisul wasaarihii madaxweyne balse madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guurayo sida muuqato laba xisbi waa soomaaliya waxaa ka jirta axisaab badan oo siyaasadeed maamulada ka dhisan iyo sidoo kale gobolka banaadir intaba taas oo dadka ay ka muujiyeen inay tahay awood shakhsiyaad gooniya gacanta u galayso soomaaliyana tii ay sababsataa maadaaba dowladii milatariga ay ahaayeen kooxo kooban wixay hogaaminaya kacdoonkii shacab ee ka bilowdana soddon sono soomaaliya ay ka kaban lacdahay dhinacyo badan ayaa soo jeediyey in shirkan golaha wada tashiga qaranka uu yahay mid baalmarsan heshiisyada iyo nadaamyadii badnaa buntland oo ugu horeeyo oo bannaanka ka joogta aan ka qaybgelin ayaa dafirtay inaysan dhaqan geli doonin go-aanada ka soo baxay shirarkaasi dhanka kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo warmurtiyeedka kadib warbaahinta la hadlay isagu oo hareera <and> taagan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka madaxda maamul goboleedyada waxauu faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashaga qarane lasoo gabagabeeyey madaxweynaha ayaa shaacab ka qaada in sanadka ay jirto dowladiisa ay xooga saartay arrimaha ammaanka xoreynta dalka iyo dencafinta oo muhiim u ah hormarka dalka xasan sheekh maxamuud intiisa badan shirka jira ay dirada waxauu ku saaray heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray wuxuuna sheegain dalku u guuray kana tegay dhammaanba nidaamyadii hore wax lagu dooran jiray sida uu hadalka u dhigay dalka waxa uu ka guuray wixii hore ee nidaam ahaa wuxuuna u jihaystan nidaam cusub iyada oo meesha ay ka baxday odayaal dhaqan iyo nidaamkai xulashada ahaa doorasho qof iyo codah ayaa soomaaliya ka dhici doonta oo dadka soomaaliyeed ay ku doortaan hogaanka iya ka matalayo oo ay u arkaan inuu kasoo bixi karo mas-uuliyadooda madaxweynaha waxa uu sheegay in sharcigan uu yahay mid dibegis lagu samayn doono iyo bayaanada kasoo baxay balse uusan ahayn dastuuri iyo mid durbadiba dhaqan gelayo isagaoo sheegay in wadatashi ay kala gelayaan dhammaanba golayaasha sharci dejinta ee dowlada soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada xubnaha kaah xildhibaanada qaar golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa soo jeediya iighaddii sharcigan aysan ansixin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya inuu yahay waxba kamajiraan laguna dhaqmi karin qodobada ay kasoo saareen madaxda dowlada soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood